wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda soomaaliya cabdiqani maxamuud caatey ayaa maanta xilkii si rasmi ah u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda soomaaliya jaamac axmed cabdiraxmaan iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biihi cabdi usoo magacaabay wasaaradda cadaaladda soomaaliya xuseen maxamed maxamuud. Daba munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda soomaaliya, labada agaasime xilka la kala wareegay, iyo hay-adaha qaramada midoobay ee kala shaqeeya wasaaradda cadaaladda arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda soomaaliya jaamac axmed cabdiraxmaan. Waxaanu ka warbixiyey muddadii xulka ay waxyaabihii u qabsoomay, waxaana ka mid ah hadaladiis: shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda iyo marti sharafka kaleba, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan agaasime guud halkan maanta kugu wareejinayaa wasaaradda cadaaladda, shaqaalaheedii iyo shaqadeediiba haddaan in yar ka iraahdo. Horta waxaa halkan maragmadoona shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oo ah shaqaale u shaqeeya qaranka una tababaran yaqaanana shaqada ay qabalayaan, waa shaqaale wada aqoonyahana, waa shaqaale yaqaana. Agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda soomaaliya xuseen maxamed maxamuud ayaa isaguna halkaas waxa uu ka sheegay inuu la shaqeyn doono wasiirka wasaaradda cadaaladda, islamar ahaantaana uu waxqabad fiican la iman doono. Nimcooyin badan baa jiro bini aadamku marka ay haystaan aanay garan, laakiin marka ay waayaan bay gartaan. Nimcooyinka waxaa ka mid ah nabadda, nimcatulsixa iyo nimcada amniga iyo nimcada xoriyadda. Saddexdaa nimcaba waa tasuuro gaasay meel habkan quruxda badan maanta inaanu fadhiisan taa ilaahay baanuga mahadcelinay. Waxaan la ilaahayow nimcadaad nasiisay noo siyaadi nuqsaanteeda naga ilaali, taas waa mid. Waxaan kale oo u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo fursadii siiyey inaan ka mid noqdo adeegayaasha qaranka. Anugu ma idhaahdo ma odhanayo madaxda qaranka, laakiin waxaan leeyahay adeegayaashii qaranka inaan ka mid noqdo inuu fursadii siiyey baan uga mahad celinay. Waxaan ballan qaadayaa inaan magacaabistaas uu magacaabay insha allahu tacaala biidnillaahi kariim aanu isaga iyo shacabka Soomaaliland midna ku hungoobi doonin. Intii qarankayga ah, awooddayda ah, xirfadayda ah, aqoontayda ah, aan isku dayi doono inaan ku shaqeeyo cadaalad, hufnaan, wadaniyad. Gabagabadii waxaa si rasmi ah xalka ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda soomaaliya cabdiqani maxamuud caateeye. Waxaan u sii duceeyey agaasimo hore xilka ka degay, sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya maanta. Agaasimo guudkii hore mudane jaamac wasaaradda waan ugu yimid anagu intaan wada joognayna wax badan baan wada qabannay. Waxaana dadka ugu muhiimsan inta dadku wada shaqeynayaan inaan waxba iskugu imano, waxa iskugu dhaceen maalinna anagii jaamac hal ereyo xumaana sugumaanay maano isaga ku ixtiraamay daad uu iga weyn yahay iyo intuu hore iga soo shaqeeyay. Agaasimaha guud maalintii hore u yimid isaguna waa itin, waxaan u maleynayaa inuu jaaca ka sii weyn yahay. Waanu yeedho waxaan ku yidhi daadaadan kugu ixtiraamaya mar walba, waayo qofku murtigaagaaga waa khibrad, waan ku ixtiraamayaa. Midna waan leeyahay oon sayla coday nagu joogay aan ku aragnay oo nagu yidhi anaanu dembi u arkay, wuxuu yidhi ilaahay aad u tukanayso umaa maalin ku dili doonaa, haddaad u fiirsato dembi bay soo noqonaysaa. Marka dadkan ka xanaaqaya xil baa lanaga qaaday, waxa weeye markii maalintii loo magacaabay ku faraxsanaayo, waxa weeyaan waana u shaqeynayn imikana waxaan leenahawn ogaadun maalin meerta tahay xilkani. Waxa weeye madaxweynuhu qofku doono isagu u dhiibayo, waxaanad xumaan u qaadan berina inaad soo gashana waa laga yaabaa. Labada marka waxaa leenahawn Mustafa Argabe, Badcast 14 TV, Hargeysa.